xildhibaan Saleban Cali Korre oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyay safar wafdi uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha Somaliland ay ku mareen gobolka Sool. Warbixintaana waxaa mar kale Hargeysa ka soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Oomaade. xildhibaan Saleban Cali Korre oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyay wafdi uu ka mid ahaa oo hoggaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo booqasho ku tagay gobolka Sool. Waxaan uu xildhibaanku faahfaahinayaa waxyaabihii ay halkaasi u tageen iyo waxyaabihii ay ka qabteen. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo shirar aanu dhowaan ka qabannay gobolka Sool. Wafdi ballaaran uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Dr. Professor Yasiin Maxamuud Xiir iyo wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowladaha warfaafinta, wasiir ku-xigeenka boosta iyo isgaarsiinta, xildhibaano badan oo aan anigu ka mid ahaa. Deegaanka waxaan u tagnay inaanu dadka la soo eegno fikirkooda oo aanu la soo qaybsano iyo wacyiga jiraba inaanu warbixintooda soo helno, maadaama shirar badan oo kala dambeeyey la qabtay, wixii xukuumaddu qabatay, waxa harsan iyo waxa laga wada hadli doono. Hawshii aanu halkaa u tagnay boqolkiiba boqol siday ahayd baanu ugu guulaysanay. Cid kasta iyo qof kasta oo aanu la kulanayna fikirkii aanu isdhaafsanay wuxuu u muuqday fikir saxa oo aanu runtii u baahan dee in la dhiirigeliyo. Odayaashii deegaanka, siyaasiyiintii, maamulkii, nooc kasta oo aanu saddexdaa maalmood la kulanay, arrimihii aanu u tagnay si gobonimo iyo anshax iyo sharaf iyo karaamo leh baanu u wada qaadanay, waanuna isla meel dhignay. Waxaad ka garanaysaan communique-ga ka soo baxay shirka, annagu kuma aanan saxanayn laakiin cuqaal baa ku wada saxanayd. xildhibaan Saleban Cali Korre ayaa geesta kale waxa uu gaashaanka ku dhuftay eedeymo uga yimid xildhibaan dhiggiisa oo ay ka soo wada jeedaan gobolka Sool. Waxaa laygu yidhi xildhibaan Siciid, nin la yiraahdo aanu ka soo wada jeedno meel, ayaa yidhi lalama shirin xildhibaano cuqaal. Siciid waxaan leeyahay waa runtiisa inaan cuqaasha iyo cid cuqaala iyo cid aan cuqaal ahayn maba kala yaqaano, sababtoo ah tobankaa sannadood aanu xildhibaanada ahayn ama ka badan weligii lascaanoodna isma taagin, ari caddeeyo ku dhasho isma taagin. Marka ma garan karaaba waa sax isagu in caaqil jiro iyo caaqil hebel midna wejigiisa ma garan karo. Marka isaga tiisa taasaan ku dhaafayaa. Waxaan kaloo leeyahay labadan guri ee madaxtooyada iyo baarlamaanku waqtigii laga ciyaari jiray shaxda way dhammaatay. Maxamed Faarax Oomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.